رحيم وزارة وحبرشة هداية تعليم تسرى وحا شرف واه إن مانتا وكو بيغن أحد لحدن سبتمبر لبوكوني لباطن أي صوبان دكتور نتيجة امتحان كشهادة فصل كلابي تمنات إي سنة دبسيات كلابوكوني سغالي تمن لبوكوني لباطن تيرادة أرضي دا امتحان كسنة كان أفري ستي وحا يقاريان صدني سدحكن تدعو بغل لباطن تدعو أرضي oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobolada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fariistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.9%. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.9%. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550. Shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 1. Jubbaland, tirada ardayda waa 991. Waxaa gudubtay 987 arday. Waxaa ku dhacay 4 arday oo u dhiganta 77% guud ahaan. Galmudug, tirada ardayda waa 2,020 oo imtixaanka u fariisatay. Waxaa gudubtay 1,987 arday. Waxaa ku dhacay 37 arday, tirada guud ahaan oo ah 74.31%. Koonfur Galbeed, waxaa imtixaanka u fariistay 3,363 arday. Waxaa gudubtay 2,886 arday. Waxaa dhacday 477, percentagekana waa 71.58%. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa imtixaanka u fariistay 1,904 arday. Waxaa gudubtay 1,741 arday. Waxaa hartay 163 arday. Guud ahaan percentagekana waa 70.8%. Gobolka Banaadir, imtixaanka waxaa u fariistay 25,449 arday. Waxaa gudubtay 17,576 arday. Waxaa ku dhacday 7,873 arday. Celceliska waxaa waa 63.81%. 10 dugsi ee ugu heerka sareeya dugsiyada dhammaan dalka ku yaala, waxaa kaalinta koowaad galay dugsiyada Al Anwar sare oo ku yaala degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Waxaa kaalinta labaad galay Amiir Nuur oo ku yaala degmada Garbahare isla gobolka Gedo. Waxaa kaalinta saddexaad galay dhanka dugsiyada dugsiga Luuq Ganaane oo ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa kaalinta afaraad galay dugsiga Markabley oo ku yaala Bardheere isla gobolka Gedo. Kaalinta shanaad waxaa galay dugsiga Afmadow Jubbada Hoose, degmada gobolka Jubbada Hoose. Kaalinta lixaad waxaa galay dugsiga Macruuf Baydhabo, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Kaalinta todobaad waxaa galay Alqalam Baydhabo magaalada Baydhabo gobolka Bay. Kaalinta sideedad waxaa galay Cumar bin Cabdilcaziis, degmada Gurceel gobolka Galgaduud. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Saalixuddiin Baydhabo, magaalada Baydhabo gobolka Bay. Kaalinta tobnaad ee dugsiyada dalka waxaa kaalinta tobnaad galay Waamo Dobley, degmada Dobley ee Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose. Sidaas daraaddeed, wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 100 arday ee kaalmaha hore galay, isla markaana waxa ay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah.
sidaas oo kale ay hambalyo iyo bogaadin u direysa 10 dugsi ee ugu heerka sareeya. Wasaaraddu waxa ay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, kormeerayaasha, hay-adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada. Fiilo gaar ah, liiska ardayda gashay 100 kaalin ee ugu sareysa imtixaanka waa sida soo socota. 1. Ardayda ugu sareysa 100 ugu sareysa tixi doonaa haddii aan la idmo waxaa kaalinta 1aad guud ahaan imtixaanka la qaaday gobollada dalka oo idil. Waxaa kaalinta 1aad galay Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka socda dugsiga Jaabir bin Xayaan. Wuxuu ku baasay natiijo celcelis ahaan 92.43. Waxaa kaalinta 2aad galay Cabdullaahi Ciise Siyaad dugsiga Axmed Gure Yaqshid. Wuxuu celcelis ahaan ku baasay 92% Kaalinta 3aad waxaa galay Saare Cabdullaahi Abuukar Cabdullaahi oo ka socota dugsiga Mucasar Science. Waxay celcelis ahaan ku baastay 91.93. Kaalinta 4aad Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cali oo ka socda dugsiga Mujamac Yaqshid celcelis ahaan wuxuu ku baastay 91.86. Kaalinta 5aad Cabdinuur Xuseen Maxamed Iidle wuxuu ka socdaa dugsiga Maxamuud Harbi wuxuuna celcelis ahaan ku baastay 91.86. Kaalinta 6aad Fardowse Maxamed Maxamuud Cali waxay ka socotaa dugsiga Waaberi Kaalkacyo celcelis ahaan waxay ku baastay 90.43. Kaalinta 7aad Fardowse Daahir Cali Ciye waxay ka socotaa dugsiga Al-Anwaar Sare celcelis ahaan 90.43. Kaalinta 8aad Cabdifitaax Cabdulqaadir Maxamed Hayle dugsiga Ablaal Guriceel celcelis ahaan 90.29. Kaalinta 10aad Faadumo Axmed Cali Maxamed dugsiga Imaamu Shaafici Sheikh Madar 90.14 celceliska. Kaalinta 11aad Najmo Maxamed Cabdullaahi Xaashi dugsiga Amiir Nuur 89.57 celcelis ahaan. Hani Barre Aadan Maxamed dugsiga Markabley 89.43%. Kaalinta 13aad Axmed Maxamed Muxamed Dool dugsiga Al-Anwaar Sare 89.36. Axmed Maxamed Xasan Jaamac oo ku jira kaalinta 14aad dugsiga Al-Anwaar Sare wuxuu ku baasay celcelis ahaan 89.29. Kaalinta 15aad Cali Maxamuud Aadan Ciise dugsiga Al-Anwaar Sare celcelis ahaan wuxuu ku baasay 89.29. Kaalinta 16aad Xasan Aadan Cabdi Aadan dugsiga Luuq Ganaane celcelis ahaan 89.29. Kaalinta 17aad Cabdullaahi Aadan Cabdi Samatar dugsiga Al-Anwaar Sare celcelis ahaan 89.21. Kaalinta 18aad Iqra Muxamed Cabdisalaan Xaashi dugsiga Al-Anwaar Sare celcelis ahaan 89.21. Kaalinta 19aad Cabdikaafi Xuseen Aadan Cumar dugsiga Jubba Kismaayo 89.14. Kaalinta 20aad Jaamac Isaaq Xasan Cali dugsiga Baydhabo Primary School celceliska 89.14. Cabdiraxiin Nuur Cismaan Cali Cumar bin Cabdicasiis dugsiga wuxuu celcelis ahaan ku baasay 89.14. Kaalinta 22aad Taabid Cabdillaahi Xasan Raabi dugsiga Ganaane Secondary School celcelis ahaan 89.17. Kaalinta 23aad Fardowse Xuseen Khaliif Xuseen dugsiga Afmadow 89.00. Kaalinta 24aad Cabdiqaadir Cabdillaahi Muxamed Ciise dugsiga Al-Anwaar Sare dhibcaha wuxuu ku baasay 89. Kaalinta 25aad Maxamed Cabdullaahi Shaaciye Cali dugsiga Al-Anwaar Sare 89. Kaalinta 26aad Maxamuud Axmed Aadan Magan dugsiga Al-Anwaar Sare 89.
كالين طلباتنا يتطوات عبد حبيب حسن أحمد عرب دكسي عمر بن عبد العزيز سيدتني السقال كالين طلباتنا يزديدات آذن عبد الرحمن آذن أحمد دكسي SYL قبطة العلي سهان سيدتني السقال كالين طلباتنا السقالات أنس عبد الله عبد يوسف دكسي غنان سكندري سكول العلي سهان سيدتني سيدت دبع سياشني سدح كالين تصدونات عثمان محمد حسن كبير دكسي معروف بيدبو سيدتني سيدت دبع سيدتني له كالين تصدوني كوبات سكرية حسن عبد الله إساق دكسي بيدبو برايمري سكول العلي سكوا سيدتني سيدت دبع سيدتني له كالين تصدوني لوات دعالة محمد شاعية علي دكسي أمير نور العلي سه دبع تدواتني سقال صفية عبد الله كالين تصدني تدوات صفية عبد الله محمد محمد سديد دكسي سديد ماجو دبعها على العلي سكوا سديدني سديد دبع تدواتني كو كالين تصدني سديدات خالد حسن أحمد آدم دكسي أمير نور العلي سكوا سديدني سديد دبع تدواتني كو كالين تصدني سقالات أحمد محمد آدم عبد الله دكسي مركبلي سديدني سديد دبع تدواتني كو كالين تافرتنات عبد الرب محمد عثمان أحمد مركبلي سديدني سديد دبع تدواتني كو مصطفى علي إساق إبراهيم دكسي بيدبو سديدني سديد دبع لحدني أفر أحمد إبراهيم حسين محمد دكسي جانا سكندري سكول دبعها سديدني سديد دبع لحدني أفر كالين تافرتني سدحات محمد مرسل محمد آدم معروف بيدبو سديدني سديد دبع كنتني تدبو كالين تافرتني أفراد رحمة عامر حسن محمود دكسي الشيرة جامع سديدني سديد دبع كنتني تدبو بشير عبدي علي حربي كالين تافرتني شناد دكسي أمير نور سديدني سديد دبع كنتني تدبو أفرتني لح كالين تافرتني لحاد جويري عمر محمد آدم الأنوار سرع دبعها وسديدني سديد دبع كنتني تدبو كالين تافرتني تدوات كيسة داهر علي محمد دكسي اللوغ كنانة العليس كوا سديدني سديد دبع كنتني تدبو كالين تافرتني سديدات محمد عبد حفيد محمد عبد فائد محمد أحمد دكسي السيد ورسماء دبعها وسديدني سديد دبع كنتني تدبو كالين تافرتني سقالات يوسف بكر نور محمد غانا سكندري سكول دبعها وسديدني سديد دبع كنتن كالين تكونتنات سليمة محمد غير محمود بيدبو برايمري سكول سديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني كوات عبد المالك محمد عبد الله حاشي دكسي أمير نور سديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني لوات علي شكري حسن عبدي دكسي الأنوار سرع دبعها وسديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني سدحات عبد العزيز بشير أحمد حرسي دكسي أبلال قرعال سديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني أفراد عبد الوهاب محمد حاجي حسين دكسي فانولة سديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني شناد سلمان محمد حسن كاهن كان عن سكندري سكول سديدني سديد دبع فرتني سدح كالين تكونتني لحاد عائشة عبد الرحمن حسن إبراهيم دكسي إمام شافعي الشيخ مدر سديدني سديد دبع صدني له دكسي محمود إساق حسن عبد الرحمن كالين تكونتني تدوات دكسي معروف بيدبو سديدني سديد دبع صدني له كالين تكونتني سديدات محمد عبد السلام قولاد حرسي دكسي الشيرة جامع دبعها وسديدني سديد دبع صدني له كالين تكونتني سقالات نعيمو عبدو محمد عبد الرحمن دكسي الخلم بيدبو سديدني سديد دبع لواتني سقال كالين تلحدنات فارح خليف حرسي أشكر دكسي الأنوار سرع سديدني سديد دبع لواتني سقال كالين تلحدني كوبات نستيها عمر حرسي محمد دكسي الأنوار سرع دبعها وسديدني سديد دبع لواتني سقال كالين تلحدني لوات زمزم نور آذن عبدي الأنوار سرع سديدني سديد دبع لواتني سقال لحدن كالين تلحدني سدحات موسى عبد الولي حرسي علي دكسي شيرة جامع دبعها وسديتني سديد دبع لباتني كو
kaalinta 64aad Nuur Abdullahi Maxamed Aadan dugsiga Al-Qalam Baydhabo dibcaha waa 88.14 kaalinta 65aad Mustaf Maxamed Cali Maxamed dugsiga Baydhabo Primary School 88.14 kaalinta 66aad Usaama Maxamed Nuur Cumar dugsiga Baydhabo Primary School dibcaha 88.14 kaalinta 67aad Diini Isaaq Faarax Cali dugsiga Amiir Nuur 88.14 kaalinta 68aad Faadumo Maxamed Cali Maxamed dugsiga Al Anwaar Sare 88.14 kaalinta 69aad Cabdiraxmaan Cabdi Shire Kuutaale dugsiga Ablaal Guriceel 88.14 kaalinta 70aad Zeynab Cabdullaahi Yarow Faarax dugsiga Faanoole 88.14 kaalinta 71aad Cabdullaahi Axmed Maxamed Hurre dugsiga Luuq Ganaane 88.14 72aad Cabdillaahi Cumar Maxamed Aadan dugsiga Alansaar Sare 88.17 73aad Maxamed Nuur Cismaan Axmed dugsiga Cumar Bin Cabdicaziis 88.17 74aad Muna Ibraahin Xasan Isaaq dugsiga Al-Qalam Baydhabo 88.17 75aad Cabdicaziis Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi dugsiga Baydhabo Model 88.17 76aad Cumar Maxamed Cumar Ibraahim dugsiga Baydhabo Primary School 88.17 77aad Buqaari Maxamed Cabdullaahi Xaashi dugsiga Amiir Nuur 88.17 78aad Maxamed Axmed Aadan Faarax dugsiga Al Anwaar Sare 88.17 79aad Nadiira Raykal Suleymaan Cabdi dugsiga Amiir Nuur 88.17 80aad Anisa Maxamed Xuseen Cilmi dugsiga Al Anwaar Sare 87.93 81aad Xasan Maxamed Xasan Cabdi dugsiga Al Anwaar Sare 87.93 82aad Cabdinaasir Cabdi Barre Ismaaciil dugsiga Markabley 87.93 83aad Axmed Cabdi Mire Cartan Turkish Macaarif Kilometer 4 87.86 84aad Shukri Cali Aadan Cabdi dugsiga Macruuf Baydhabo 87.86 85aad Ayub Isaaq Maxamed Iftiin dugsiga Ganaane Secondary School 87.86 kaalinta 86aad Maxamed Axmed Cilmi Axmed dugsiga SYL Gubta 87.86 kaalinta 87aad Kowsar Aadan Cabdi Ibraahim dugsiga Macruuf Baydhabo 87.79 88aad Maxamed Amiin Cabdirasaaq Cabdullaahi dugsiga Macruuf Baydhabo 89.79 89aad Ibraahin Xasan Jaamac Maxamed Al Anwaar Sare 87.79 90aad Cabdiraxmaan Saciid Maxamed Siyaad dugsiyada Mucasar Sains 87.71 91aad Sakariye Isaaq Aadan Cabdulle Al Qalam Baydhabo 87.71 92aad Cabdimaalik Maxamed Nuur Maxamed dugsiga Baydhabo Model 87.71 93aad Saalax Cali Maxamed Deerow dugsiga Baydhabo Primary School 87.71 94aad Qaasim Salaad Gabood Isaaq Amiir Nuur 87.71 95aad Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Dhaqane dugsiga Ganaane Secondary School waa 87.71 96aad Cabdishakuur Axmed Maxamed Ibraahim dugsiga Luuq Ganaane 87.71 kaalinta 97aad Maslax Ismaaciil Isaaq Mahad
dugsiga Amir Noor 87.64 98 Cabdiraxmaan Xasan Barre Xiire Cumar bin Cabdilcaziis 87.64 99 Asmaa Cali Maxamed Axmed dugsiga Markabley 87.64 kaalinta boqolaad Saabiriin Axmed Cali Maxamed dugsiga Beedhabo Primary School 87.57 si maxaa la jiray boqolka ardayda ardayda kale natiijadooda waxay ka fiirsan karaan mareegtada soneb.exams.so bejka wasaaradda bejajka kale radio muqdisho iyo soneb aada umaadsantiin